xuseen beexaani oo guriga milki u leh oo wakiil noogu dhiibtay, haddana xaqoodu wakiilnimada aan ku sii wareejinayno. Intaas ay ku soo dhawaanaysiin, waana mahadsan tihiin. Anaka guriga waa noola dhiibtay. Guryaha Islaameed ee walaalaha Soomaaliyeed ay degan yihiin sida quruxdaana ha iskaga wareejiyaana walaalaha iyo miidiya u marsiinayaa, waana mahadsan tihiin. Ujeedaan maanta sartii beexani la yaqaanay in maanta dadkii iska lahaa ama xaqa u lahaa in dokumentigoodii waxoodii iyo gurigiiba lagu wareejinayo, tanna waxay ku timid runtii dadaal ay guddoomiyaha degmada Shibis iyo odayaasha dhaqankaba galeen oo ahaa in muwaadiniinta iyo guryahoodii si cadaalada, si sinaana, si qurux badan loogu wareejiyo. Waad arkayseen dadka wareejinaya inay la dardaarmeen dadka kale. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay cadaalad, waxaa loo baahan yahay sinaan. Mana dhici karto qof kale gurigiisii si xooga ku joogi kara. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa muddadii ay joogeen inay fahmaan in dadka milkiyadda guryaha u leh in guryahoodii xaq u leeyihiin. Annagana maamulka gobolka hadaana maamulka shacabka waxaan garab taagannahay qof kasta oo cadaalad iyo xaq iyo sinaan ku socdo, garab weyn oo noqonaynaa. waxaana rajaynaynaa qoyskii iska lahaa gurigaana inay runtii milkiyadoodii gurigoodii siday doonaan ay u isticmaali doonaan. maanta waxay ka dambaysana arrintay ahayd guriga waa nalaga haysana lagama hayso, hawshu waa dhammaatay. dadkii deganaana waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa inay u dhagan uglaadeen guddoomiyaha degmada iyo akhyaarta iyo nabadoonnadaba taladoodii. soomaaliyana soomaali baa iskale, wax kastoo anaga dhexdeenana waxaan ku xallin karnaa si nabad ah, dib heshiisiina nabadeena. marka arrintan waa tusaale, cid kasta oo guri aysan lahayn joogtana waxaan ugu baaqaynaa intuu waqtiga goor tahay inay qof walbaba ay guri aysan lahayn aysan sii joogin. marka waxaan rajaynaynaa qof kasta oo guri milkiyadiisa sharciyadiisa haystana haddii noo yimaada waxaan u ballan qaadaynaa inaan sidaan oo kale si nabada ku dhammayn doonno, haddii nabadayn suuroo weysanaan sharciga la tiigsan doono.